ilaa ka soo qayb galo shirweynaha koowaad urur siyaasadeedka waa beri. Waxaan qabaa furista ururada siyaasaddu inay tahay xaq qaanuuni ah ama sharci ama dastuuri ah oo xeer ku dhigayo oo tobankii sano markaynu joognaba ay inoo bannaan tahay inaynu dooranno hogaamiyaashii siyaasadeed ee cusbaa ee dalkan iyo dadkan u soo geli lahaa saaxadda siyaasadda oo isbeddel uu dhaco wajiyo cusub aynu aragno, siyaasad cusub aynu aragno, qaar aynu ka soo daalay meesha ay ka baxaan, qaar wajigoodu cusub yahay ay yimaadaan oo waxan siyaasadeed oo cusub leh. Uma arka anigu ururada siyaasadda fuditaankeedu inuu yahay barnaamij lagu baabiinaya ama lagu riixaya xisbiyadii siyaasiga jiray. Waa nidaamkaa sharciga ee amraya xilliga ay gaadho xukuumadda ciddii gacanta ku haysa inay furto ururada siyaasadda iyadoo sharciga raacaysa. Markaan usoo gudbo ururka waa beri, ururka waa beri ururada muxuu kaga duwan yahay? Ururka waa beri ururada wuxuu kaga duwan yahay dhalashada. Ururka waa beri waxay la micno tahay midnimada qaranimada Soomaaliga aanu dhammaystiran tabay kamid tahay. Dhalashada ururka waa beri waxay la mid tahay ictiraafkii Soomaalaynu helnay in badan haddaynu ku wareegeysanaynay gobollada dhexe iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo Soomaaliland ka soo baxa. Waxay u baahday dhammaantan inaynu eegno nimankii ku faani jiray annagu xoolama jecelle xukunkaanu dhaqaadaa xukunka maryagana hogaamiyaal siyaasadeed ay ka soo baxaan oo ahaan siyaasadeed oo inu aragno bal halkaynu joogno hadday ka horan ooga qaadaan oo ayna gaarsiiyaan insha allahu tacaala. Waxa uu kaga duwan yahay ururka waa beri ururada kale waxa uu kaga duwan yahay iyadoo duruufo badan ay ka jiraan gobollada qaarkood horumarka gaarsiinta dowladnimada. Cidda maanta ku calowdaysa inay urur siyaasadeed furto waxa weeyaan geesinimo iyo karti iyo han dheeraada oo qofkaasi uu la yimi ama gruubkaasi ay la yimaadeen oo inu baahan nahay dhammaanteenba inaynu isbarbar taagno oo ku dhiirigelino maadaama ay danteennu ku jirro ay ku jirto inaynu noqonno dhisma qaran Soomaalilandu dhammaystiran inaynu isbarbar taagno ciddii dhaqaalo ku bixinaysa, ciddii moral u taageeraysa, ciddii codaynaysa, ciddaba waxaan qabaa inaynu taageerno oo aynu taageeraysa barbar taagno. Guddoomiyeedu wuxuu ka jeediyey khudbada aad u ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysa oo runtii anigu ahaan baryaha arag hogaamiye siyaasadeed oo qaybahaas oo dhan ka hadla. Haddii ay tahay dowladnimada iyo rajada bulshada, waayo dowladnimu waa adeeg, dowladnimadu waxa weeye adeega bulshada, waxa weeyaan dhaqaalihii dadka oo la ururiyey oo akaunt lagu shubay oo miisaaniyad lagu sheegay, dadkii dadka u tagnay oo la doortay oo dadku ay soo doorteen oo meel la fadhiisiiyey, xeerkii ay ku dhaqmayeen oo la sameeyey oo la qoray, saddexdaasi markay ishelaan ee ay fahmaan ninka hogaamiye siyaasadeed inaanu macno kalaba lahayn macnihiisu yahay in dadku u doorteen inuu hogaamiyo, inuu ku hogaamiyo xeerka dadku ay qorteen ee ay samaysteen oo waafaqsan shareecada Islaamka oo lagu kala hagaya ee uu garto hantidan la soo ururiyey inay tahay hantidii iyaga ugu qaybin lahaa ee sinaada ugu qaybin lahaa, amnigooda kaga shaqayn lahaa, caafimaadkooda kaga shaqayn lahaa, waxbarashadooda kaga shaqayn lahaa. Intaa marka uu fahmo waxa uu garanayaa inuu yahay nin dadkan u shaqaynaya. Khudbadii uu soo jeediyey guddoomiyuhuna intaasay ku saraysnayd. Waxaan leeyahay waqtigoo inagu yar oo aan soo gabagabayn doono, waxaan rajaynayaa oo aan aad iyo aad ilaahayba rajaynayaa halka siyaasadeed ee ururka waa beri la yimi oo imikaba u muuqday inuu yahay ururada isdiiwaan geliyey kuwa xag safka u horreeya kaga jira inuu yahay ay u muuqato dadku oo dhan iyo og yahay inuu ku guuleysan doono barnaamijkiisa, inuu gaari doono heer xisbi siyaasadeed. Waxaan ay ku xidhan tahay inta shoorada gudaha ugu jirtaana inay gaariga iyo mishiinkaba dhaqaafiso, inta dabadda ka joogtaana inay fiicino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada Soomaaliga anigu kala saarahay taageerada ururka waa beri. Gobollada bariga waxaan gaar ugu sii baaqayaa inay isdiiwaangelinta ka qayb galaan, inay halkooda kor u qaadaan. Hadday maa taxayxayteen
إذا مرضوا كلحين هذه ما في سايحين إذا مرضوا كلحين أي سبب تعال ورحوا بل يرجع هم السياسيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. سلام عليكم. سلام عليكم. وحن إن شاء الله يود الشركين قيس حامد هو أقلاني إنترنت ضعيف وقتي ينفي عن إني كجع يارو. ضل بإنترنت كفاية بركو أحمد حوار بدن أسكو حلين لما دال بدن. قرع عيد ون عيد سعد نو بحب ناتو. كفرحي إل كجع أصحاب هذا يقرع بدعضة. ولسودك أبك ذهب شيل سعد سفدو العجو قدرتو. مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إعد العك الدريسو. استعمال كورك خدمة لأنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي اي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية ديد.